kulanti wacan saaxiibayaal halkan waa dhaanka wararka waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah Axmed Madoobe oo diyaarsaday ciidamo si gaar ah u tababaran madaxweyne Xasan Sheekh oo qorsheynaya in uu duulaan ku qaado Dani ama Madoobe midkood hubaruur si xooggan oo ka socda Muqdisho iyo xogihii ugu dambeeyay dowladda federaalka oo mar kale looga digay weerarka maamul goboleedyada dalkan Soomaaliya ka jira qodobadaas iyo kuwa kale ayaan saaxiibayaal ku falanqeyn doonaa warkan balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka daawateen oo dhameystiran ayna ku horeynay Axmed Madoobe ayaa diyaarsaday ciidamo si gaar ah u tababaran kuwaas oo ku difaacanayo maamulkiisa 15 sano ka badan majraha uu hayo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa markan wajahaya duulaan siyaasadeed oo uga imaan kara dhanka Villa Soomaaliya kadib wixii ka dhacay Baydhabo abaabulka dowladda ee ciidamada kala duwan iyo sidoo kale hadalhaynta siyaasadeed ee ka taagan geed fadhiyada siyaasadda looga doodo ee dalkan Soomaaliya Axmed Madoobe ayaa dib isugu dubariday ciidamadiisii Jubbaland gaar ahaan guutada Birijeex oo ahaa ciidankii la dagaalamay ciidamadii dowladda federaalka geesay Ras Kamboni sidoo kalena guulo ka soo hooyay deegaano kale oo dowladdu ay hore ciidamo u geysay tirahan ciidankan waxay markii hore ahaayeen 2,000 oo askari hadda waxaa la soo sheegay in ku dhawaad 5,500 askari ay noqdeen taasoo ka dhigan kororka tiro ciidan aad u badan iyo sidoo kale hubeynta ciidankaas oo madaxweyne Axmed Madoobe qarashii waqti badan uu ku bixinayo ciidamadan ayaa la kala geyn doonaa sida la sheegay ma soo aadan deegaano iyo degmooyin dhaca Gedo iyo sidoo kale Jubbada Hoose oo hadda maamulka Jubbaland uu ku xoogan yahay marka laga reebo Jubbada Dhexe oo gacanta ugu jirto kooxaha argagixisada Axmed Madoobe ayaa saraakiishii askarta ciidamadaas safaray inay u diyaar garoobaan difaaca Jubbaland iyo duulaanka tooska ah ee ka imaan kara dhanka Villa Soomaaliya dhinaca dowladda federaalka waxay mar kale qorsheynaysaa weeraridda dowlad goboleedyada dalka si gaar ah Dani iyo Madoobe oo hadda shaashadaha siyaasadda iyo hadalhaynta ay in badan aad u hayaan dowladda ayaa marka hore rabta isku furidda jidka dheer ee xiriiriya gobolada Bay iyo gobolada Boqol iyo sidoo kale Gedo oo inta badan ay ukuma dhigteen kooxaha argagixisada ah deegaano badan ay ka joogaan dowladdu waxay diyaarisay qiyaastii 5,000 oo askari oo Jubbaland gacanta ku dhiga ciidamadan ayaa laba aaglay gelinaya sida la sheegay waa mid koobaad in ciidanka ay marka hore wadada dheer ee xiriirisa Boqol iyo Gedo ay ku maraan ilaa degmada Luuq oo ah ajandaha ciidanka meesha la geynayo iyo qodobka labaad oo ay ciidamadan isla dhanka Itoobiya ay ka soo galaan si ay uga soo tallaabaan xadka una soo gaaraan Doolow Ceelwaaq Beled Xaawo ilaa deegaanada ku dhow gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale Jubbada Dhexe kadib ciidamadan ayaa la qorsheeyay isku furidda ee gobolka Jubbada Dhexe argagixisada ay xoog ku haysato gaar ahaan gacan ku dhigista Bu'aale oo caasimada rasmiga ah Jubbaland ah Jilib iyo Jamaame oo ah deegaano muhiim ah oo kooxaha argagixisadu ay fariisimo dhigteen ajandayaashan siyaasadeed iyo sidoo kale weeraridda madaxweyne Xasan ee ciidamadan ayaa waxay ku muujinayaan in madaxweynuhu waqtigiisa gabagabada ah uu hadda qorsheynayo soo afjaridda dowlad goboleedyada hanaankiisa doorasho iyo qorshaha uu degsaday dhinaca iyo Dani waxay la soo sheegayaan inay suuragal tahay weeraridda madaxweyne Xasan marka loo fiiriyo Guriceel Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo waxaa lagu diyaariyay ciidamo aad u xoogan oo dhawaan loo geeyay sanad military oo dhameystiran dareys ciidan iyo sidoo kale gaadiidkii ku howlgali lahaayeen sidoo kale dhanka dowladda waxay ciidamo ka samaysatay magaalooyinka Garowe Boosaaso Gaalkacyo iyo Qardho kuwaas oo federaalka taabacsan dowladuna mushaarkooda ay bixiso sidoo kale xogta waxay muujinaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay si weyn u qorsheynayaan marka loo eego gacan ku dhigista Puntland oo hadda ka fudud tan Jubbaland marka loo eego masaafada ciidanka ay socon karaan cudud ciidan ee dowladda ku tashanayso dhaqaalaha ku bixi kara iyo si guudba istiraatiijiyad ahaan Puntland iyo Jubbaland cid la hormarsiin karo marka ciidamadan federaalka ah ee hadda lagu diyaariyay dhanka Galmudug ay ka soo galaan dhanka ay Gaalkacyo soona maraan Goldogob iyo deegaanada xiriirisa ilaa iyo magaalada Boosaaso ayay suuragal tahay in dowladdu markaas ay howlgeliso ciidamada kale ee tan iyo Calmiskaad Garowe ilaa iyo sidoo kale Qardho jooga waana ajanda kale oo muuqday madaxweyne Xasan uu si weyn uga fakiray si dhameystiran loo diyaariyay tatikadan ciidan ee Puntland gacanta loogu dhigi rabo hase yeeshee madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Dani ayaa mar kale dib u qorsheynaya in uu qabsado ama uu ka hortago duulaanka dowladda federaalka ay ku doonayso in gobolkaas ay ka howlgeliso ciidamada federaalka halkaas jooga
dani oo magaalada Qardho kula kulmay saraakiisha ciidamada kala duwan ee Puntland ayaa si cad ugu sheegay inay u diyaar garoobaan difaaca deegaanka iyo maamulka Puntland lagana hortago ajandaha dowladda federaalka Soomaaliya. dani ayaa dhaariyay inta badan sida loo sheegay saraakiishii ula kulmay isagoo sheegay inay u dhaartaan haddii aysan qiyaami doonin dhabarkana ka jabin doonin dowladana kala safan doonin. sidoo kale madaxweyne dani ayaa hadda diyaariyay ciidamo kale oo awood leh oo la geeyo dhanka iyo gaalkacyo oo ah halka xuduud ee dowladda ay ka soo gelin karto ciidamo hubeysan marka laga reebo dhanka iyo SSC ama maamulka waqooyi bari oo dhanka ay Laascaano Tukarraq ilaa Garowe ay ciidamada iman karaan haddii lagu geeyo diyaarado balse taasi saadka marka loo eego way adag tahay sabab la xiriirta deegaanka iyo halka ciidanka laga keenayo aad u kala fog meesha ugu dhowse waa gaalkacyo oo ciidamada federaalka ay ka soo xaluulan karaan. falanqeeyaasha amniga ayaa qaba in Axmedoobe ay adag tahay xilligan in dowladdu weerar ay ku qaado balse dani ay fududahay marka loo eego istaraatiijiyadda iyo ciidanka dowladda ay geen karto Puntland oo gudaha Puntland taageeray ka heli karto ciidamo ku filan ay joogaan. sidoo kale saadka sahayda iyo socodka ciidanka marka la qiimeeyay dhammaan waxaa soo baxday in qorshaha labaad ee madaxweyne xasan uu yahay Puntland iyo ka taqalustaanka Siciid Dani oo maamulkaas majraha u haya muddo xilligiisii labaad. hase yeeshee weerarada xilligan ee dowlad goboleedyada waa ajanda aan soconayn marka loo fiiriyo muddo xileedka madaxweyne xasan oo gabaabsi ah doorashadii dalka aan heshiis lagu ahayn muqdisho oo caasimada dalka ah oo ay ka taagan tahay guux doorasho diid ah iyo in laga hortago shaarka la eeg madaxweyne xasan ee uu talanayo si dalka doorashadeeda iyo awoodeeda uu majraha ugu qabto. dhinaca kale madaxweyne xasan waxaa looga digayaa weerarada xilligan ee maamul goboleedyada dalkan ka jira taasoo wiiqi karta nidaamka federaalka ah meeshana ka saari karta isxukumidda heer dowlad goboleed ee dalkan Soomaaliya oo ahaa heshiis bulsho oo la qaatay dhowr iyo 10 sano ka hor. waxaana tani ay mar kale ka dhigan tahay madaxweyne xasan uu qaaday isla wadadii shalay ay qaadeen Farmaajo iyo Khayre oo xilliyadoodii si weyn u weeraray dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed halkaasna geeyay shakhsiyaad iyagu ay wataan. madaxweyne xasan inkastoo xilli gabagaba muddo xilkiisa uu ku soo aaday weerarada dowlad goboleedyada haddana waxaa looga digayaa ku dhaqanka iyo qaadista talaabooyinka noocaas ah oo abuuri kara xasrad siyaasadeed si daba dheeraada dalkana gelin kara ajandayaal siyaasadeed oo aan heshiis lagu ahayn. Jubbaland diyaar garowday Siciid Dani miyuu ka hortagi karaa isla ciidamada gudihiisa ku sugan ee dowladda ka amar qaata si gaar ah faylka Dani iyo maamulkiisa waxaa gacanta ku haya taliyaha booliiska Soomaaliya Asad Cismaan Cabdullaahi Diyaano oo shakhsiga ka shaqeeyay in dowladda federaalka ah awood military ay ku yeelato Puntland guuto dhan oo farsaxaad la sameeyo la qoro ciidamo lana qarameeyo taas oo dhaqan gashay maantana u muuqata in lagu howlgelinayo ciidankaas isla gudaha Puntland. saaxiibayaal waa naga inta wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka tan iyo kulan dambe nabadgelyo.